arinta ah in iyaga la soo hadlayso markana uu doonayo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Omar Geelle inuu dhaxdhaxaadiyeen waxba ka jirin sidoo kale kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya maanta isagana sanad guuradii ciidanka Soomaaliland ayuu hadalla aad loola yaabay ka sheegay oo uu yiri filimbiga waxa ku afuufi doono salaadiinta ku sugan lascaanood taliyaha ciidanka markii amarka la siiyo oo uu sii madaxweynaha Soomaaliland taas oo ah digniin iyo weliba inuu ula jeedo in salaadiinta halkaa ku sugan ayadoo ka tashanayo inay doonayaan inay kaana ku baabiyaan barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa markaana si weyn ula socdo arrimaha oo dhan ee saaxiibka Dafle Dafle ma ku rusalo waddu wahay mudan abidan ee xaaladda sool isnaag iyo ayn la saanood maanta maxaa ka taagan ee dabcan bidano kulay ee halba foolanaysay ee wali hashi ma dhalin dadabcan ee odayaashii iyo salaadiintii garaadadii halkaasii beelaha dhulbaahantii fiqishni ay uga socday shirka muddada dhan 4 maalmood magaalada Laascaanood shirkii wali wuu socdaa ee wali laba soo gunaanadin oo laba soo gabagabeynin laakiin hadalla ayaa soo yeeraya oo ka socda xagga Soomaaliland maamulka Muuse Bihi iyo gaar ahaan iyo waliba gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa sanana hadallo adag la hadlay oo wuxuu waliba hadalladu isticmaalay waxaa ka mid ahaa markuu madaxweynaha amar u siiyo taliyaha ciidanka markuu siiyo firimbiga ayuu cisiin doonaa markaas la soo afjari doonaa wixii la midka hadalladaasi oo markay hadallo aan wanaagsanayn ah ayuu ku hadlay dabcan waan kala qaadaynaa odayaashu waxay ka hadleen maanta oday baa u hadlay oo garaadada u hadlay wuxuu yiri waxyaabo u dhahay waxaa ka mid ahaa annagu cidna soo wacday oo nala soo hadashay ma jirto oo leh waan heshiisiinay inikii idinkii Soomaaliland baan heshiisiinaynaa oo Djibouti baan ku heshiisiinaynaa bataatanba ma jirto erigaasi labada eray erig mid wuxuu noqon karaa war saxaafadeed la soo mariyay oo carabka Soomaaliland lagu hadlay oo dhahaysa shir baa loogu baaqay in aan ku heshiino oo waxaan heshiisiinayaa urweynaha IGAD iyo oo hormuud u yahay ninkii la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dowladda Djibouti ayuu arrintaas laga hadlay dabcan anu sidaan aan isleeyahay kow hadii la dhaho hadii la yiraahdo warkaasi waa war saxaafadeed soo maray ka yimid xagga maamulka loo yaqaano Muuse Bihi madaxweynaha u yahay ama hormuudku u yahay ayaa soo mariyay oo dadkoodii ayaa kulli dabcan maanta baryahan waxaa dabcan hadii aad maanta aad wax doonaysid warbaahinta soo maray marka warbaahinta meel kasta gaarsiinaysa qof kasta gurigiisa uu keenaysa warkii marka waxay u badan tahay anuu sidaan isleeyahay in uu arrinta ay taay jirto ama haddii jirto oo Ismaaciil Cumar Geelle uu yiri waan ina dhadhaxadinayaa haddii dabcan hor dadku u dhadhaxadin jiray Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya ayuu wuxuu yahay kiyaw Ingiriis dadka Soomaalida oo inay laba saddex dheri oo isku imaatay mu ogolo saa darteed dabcan arrinta Ismaaciil Cumar Geelle arrinta sax ay tahay oo ka soo yeedhana asagoo adeegsanaya carabka IGAD soo adeegsanaya maadaama soo meeshii IGAD ay degnaa oo hadda uu madax u yahay dabcan dadkan diyaar arrinta ayba oho oo de waxaad moodaa inuu isticmaalay wax loo yaqaan irinism wax la irin ma garanaysa isbahaysi irin irinimo idu adeegsanayo ayaa la arkaa ay muuqataa de dabcan salaadiintina waa dad maskaxale oo soo jireen ah oo qaarkood saldanadooda iyo xukunkooda intay xukunka ay hayeen caashan dunta fog ay gaadhiso 150 sano 1500 sano ay gaadhiso aan ka wadaa dadkaasi kulli dabcan inaysan ka horeyn ama ay gar aan laga reynin way muuqataa de dabcan nimankaasi hadii ay ayay u taalaa inay sidooda ay ka mid si ahaadaan iyo inay Soomaali weyn ku soo biiraan laakiin arrintu hadii mataana maanta ay marayso IGAD soo ma ahan
إن أنت فوقتي فيري تسالم قصين ما لويد مصبيح وكحلي ما لك وكحلي أنت حسيت أنت لا بتشير مثلاً سافر يصير تلفزيون أو كحلي وزيرك سرمه جودة سلاح سكان الأرض مر بكحلي حتى أنت صوب بحين بقي ما دين لسعانات أو حال أي وين أنت هذي إجت أي تكتي سو أنت عالمي أمك وصح أنت هذي تاعي قاعد أي أو سيدا صح رمكوت هاي وأنتي وسيدا هرا وكوترو تاعي ومرك هرا هذي لبا ضد عصهاية هاي مرك سي جود بي إجت الوشة إذا وجبوتي وهذا وح أنت عصي ee dhaqaajin haya Ethiopia Kenya shaqo kuma yelo arintaasii Ethiopia Kenya waxay diyaar u yihiin ama ay dabcan la shaqeynayaan cid kasta oo aayahooda ka tashada sababtoo ah Ethiopia madaxbanaanida ay leedahay Kenya madaxbanaanida ay leedahay dadkan madaxbanaanidooda in loo ogolaado Soomaali waa la qaybsameen Soomaali dowlad kasto caalamkaana Soomaali inay qaybsato ma ogolo ma doonayso sababtoo ah sodon sare ay Soomaaliland gees u taagantay oo leedahay anagu waxaan jamhuuriyad madaxbanaan baan leenahay hal dal oo aqoonsadeen ma jirto sida darteed waxay ilaalinayaan dawladahan waxay ilaalinayaan madax banaanida Soomaalinimo ay ilaalinayaan oo sababtoo ah ay kulaftay maartay in lagu xadgudbo dalkooda dawladooda macna shacabka in waxad gudbo dalka dad kale ku xadgudbaan ma doorayaan sida darteed maadaama sida ay tahay dawladahan tariska Kenya Soomaaliya Kenya Djibouti laftee Kenya Ethiopia waxay ilaalinayaan madax banaanida sida darteed Djiboutina waxa ay doonaysaa in ay ka go'do Soomaali ay qaybsanto oo siiq qaybsanto hatta waxan hadda walaayadka ama gobolaysanka loo yaqaan waxa loo yaqaan ismaamulada Djibouti waxa ka dambeysa qayb ka ah arintaasii ayaa filanka ka dambeysay oo loo yiraahdo federalism oo divide and rule ama waxa wax loo yaqaan qayb xukun arintaas weeye marka maanta la saarad waxa ka dhacay kulan isku imaadan ka hayna oo ka hadlay oo haasan guray ciidanka Soomaali in lagu qabto la saarad wuri bahkaas dowladus lagu soo bandhigay marka wasiir kale duwan meesha ka hadlay oo kamid wasiir kor hoofinta ka soo jeeday sool oo sheegay in mataqana ay la saacanood wax ka taagan iyaga mataana ay xaalkooda ay keen doonaan sa marka ay Soomaaliya kamid yihiin marna aysan qaybin karin marka dowladuskaas maanta soo ku eeg bidano kullay webri saabul maqriyo fardal soo hayana soo faafanayo ta dabcan meeshaasi المكان حرودركا أما سلادين تا يوحاس رجع أنت عارنا يا جماهير تا أيه هوس بيش شوي ده طبعا ماشي سمار لأن أكو قبصة تبقى أي شيء واحد يرى ذو بندقة أما عرض جندي واحد لو يقان كل طبعا اللي بت ما قال اللي بلاس عنا أجرته مقرنا يو ده اللي بلاس عنا أجرته وهو صورة قل لكن أنا أقول أنت أوجا هي أم حكت أنا هي إنه taba laga yaabaa in meel ka dhaw go'ja aad ku qabsadeen oo 20 km u jirtaa magaalada aad marka la saacanad ka mid ba mar hadee dabcan si fiican way ka durusan tahay marka tusaale magaalada wali waxa joogo dadkeedii ba joogo ha dadkeedii xukuma oo joogo kala nidaamka ilaalin haya oo kala hagaaya dadabcan marka way maadaama ay ku aadanayd xilligi ayadu sanad guurada ku aadanayd oo maanta oo labada bisha bisha labada ku aadanayd way iska qabsan karaan arintaana waxay u dhigan tahay in ay ayagu ay dadkan ku cabsi gelinayaan oo ay ilaa ku argagixinayaan ayay u badan tahay marka dadabcan la saarana meesha ma aheen 20 km ay u jirtaa oo go'jacdo loo yaqaan weeyaan waka ugu dambeyn hadalkaada ugu dambeeyo muxuu noqon karaa shirka la filayo in qodobada ka soo bixi doono wax Soomaaliland dhibaato ku noqon doona mise wax ma taana Soomaaliland laftay dal ugu jirtaa طبعا هرتو دكان سوماليلان waxay doonaysaa inay isku sahaysato deegaamada iyo dalka inta ay tahay Soomaaliland loo yaqaan isku haysto ayay hor doonaysaa ama odayaashan iyo dadka wax garadka ee salaadiinta iyo garaadada meesha isugu yimid ee ul aqaliga waxay doonayaan inay ayagu waxooda ay madax banaanaato oo ama dawladda Soomaaliya ku biiraan ama maamul goboleed gaar ah khaatwo loo yiraahdo calankeeda uu u taagan yahay inay sameystaan wax ka dhaxeeyo taana ma farax gelinayso maamulka Muuse Biixi iyo dawladdiisa ma farax gelinayso marka halka markay ku dhawaaqaan arinta ayagu ay reelaasacano ay doonayaan marka arinta waxa dhici doonta in laba qodob ba marka laba daran mid doora weeyaan musabbihiin oo ciidankii ku fasaxo salaadiinta marka cagta mariyo oo u tirtiro laayo oo hal dhumay hal aan ka reeyo oo ka raaco
oo ka dhigo oo dagaalku u daban dheeraado oo T91 amal oo kale ay ka dhacdo ay gaadho oo qeylo hadba ay noqoto hadii uu sidaa noqdo maamulkiisi waa u dhamaatay inkastoo Afrika la joogo maanta ninki xutun weyn oo wax muqooniyo oo inta badan saad ogtahayba dalalka Afrika waa aartay waad ogtahay dalalka Afrika in ay kirektilisiyaal ay ka shaqeeyaan oo cidii joogtay dadku ka kawinayo laakiin bulshada way bidantaa لكن waxa noqon doonta oo si tigrid magaalada Iraq ama markii Saddam Hussein markii Shiicada uu ku cadaw oo buufiyay sidaan bay noqon oo ama sidii dawladdi madaxweyne hore ee Siyaad Barre inuu maartay gobolada uu qooyi markii kacdoomeen oo asna buufiyay taan bay noqon oo dibkaad ogeyn ba ka dhacay umba ka dhacay oo Saddam loo maxkamadeeyay loo dilay ee tanana Siyaad Barre wakii ee kaga carawday kaga baxay ha ama santahay dawladiyal انت اسمك خصوصا في البرانش كوباني كدر ميرين حالة الله سعانوات مغالك شرقات حتى نبو داقة ما سنتين